Bismillaahirrahmaanirrahiim. Duhur wanaagsan halku no soo dhawaada. Warka duhurkaani aan idin hayno kuwada ugu door karoona waxa kamid ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal culus oo u dhaxay ciidamada dawladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dab xoogan oo maanta ka kacay isgooska Black Sea ee magaalada Muqdisho. Dawladda Kenya ayaa beenisay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dawladda ayaa go'doomiyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo ciidamada isaga ilaalada u ahaa ee ku sugan xadka Kenya. Hoggaamiyaha Ahlusunna ayaa maanta ku wajahan magaalada Garoowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay furitaanka kala fadhiga 8-aad ee baarlamaanka ee dalka Djibouti. Akhbaaraadka caalamka kamid ah. Tirada dadka u dhimanaya cudurka coronaviruska ayaa sii korortay iyadoo saameynta cudurkanina ay sii kordhayso. Iyo shacabka dalka Israa'iil oo u dareeray codbixinta doorashada guud ee ka qabsoomaysa dalkaasi. Duhur wanaagsan. Waa duhur Isniina taariikhduna ay ku asteysan tahay 2-3 ee Maarso sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa warkayaga duhur. Imikana ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsanaa. Faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Balad Xaawe ee gobolkaasi Gedo. Cabdiqaadir Cabdirxiin Ibraahim ayaa warkaasi inoo haya. Waa hubka noocyadiisa kala duwan oo la isku adeegsanayo dagaal foolka fool ah oo barqanimadii maanta ka qarxay magaalada Buula Xaawe ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxa u dhaxeeya ciidamada cad u ah wasiirka baxsadka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland dhanka amniga u qaabilsan Cabdirashiid Cabdinuur Janan iyo sidoo kale ciidamadii dawladdu ay dhowaan geysay degmada Buula Xaawe ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haram Cad. Wararkan helayna waxay sheegayaan in tiramada fiicah oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan ay ku dhaceen xaafadaha qaar ee degmada Buula Xaawe ee gobolka Gedo. Ilaa haddana lama oga sida waxu jiraan iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee jira. Mid ah dadka deegaanka oo waqtigaasi doonaya inuu gabi ahaanba iskaga baxo degmada Balad Xaawo sidan ayuuna noo sheegay. Warka dagaalku halkee buu ka socdaa? Bibin ma guddo ma meel dhexe ha yaani degmada dhexdeeda ma ku socdaa Balad Xaawo? Adoo ma dhexe ka xirin ha dagaalka nimankii mutaqanaa ee suuqa ku jira oo ha ka tirsan ha ayaa ya saatis dhigay dibreen ciidamada ee dowladda ee leedahay oo meel ilaalo ka ahaa ee xabad ku bilaabay wayna saacadda hadda ilaa bibinna waan gartay. Marka meesha lagu dagaalamaya maduleedka Balad Xaawe mise waa gudaheeda? Waa duleedka xawaaye madheera bigoon madheera waa xadiid laga baxawaaye waxa ilaa wasan gaari malahan ayagaa laba baabuur baan dadku naadda annaga wax ilaa wasan gaari malahan. Dagaalka ayaa hadda waxa uu noqonayaa midba marba marka kasii dambeysay sii xoogaysanaya maadaama labada dhinacba ay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaana si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan uu geystay. Sidoo kale dagaalka la cinaya goordho waxa uu ka qarxay isna duleedka deegaan hoos yimaada degmada Balad Xaawo, waxaana dagaalka labaad ku dagaalamay ciidamo gurmad ahaan ugu imaanayay wasiir Janan iyo ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamada Haram Cad ee dowladdu ay geysay dhammaan qaybo ka mid ah degmada Buula Xaawe ee gobolka Gedo. Xaaladda guud ee degmada Balad Xaawe ayaa hadda waxay tahay mid kacsan, inkastoo weli la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa dab xoogan oo maanta ka kacay isgoyska Black Sea ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaysa. Wararka aynu ka helayno isgooska Black Sea dhanka degmada Howlwadaag ayaa lagu soo warramayaa in halkaasi uu ka kacay dab aad u xoogan oo saameyn weyn dhaliyay. Dabkan ayaa la sheegayaa inuu ka kacay isgooska Black Sea dhanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan goob shidaal lagu iibiyo, waxaana wararku ay sheegayaan in meelo badan oo aad u badan oo ku sii faafay dabkani, isla markaana khasaaro hantiyadeed aad u ballaaran uu geystay.
dhanka kale ganacsiyaashii ka agdhawaa goobta uu dabka ka kacay ayaa gabi ahaanba burburay, iyadoo dadku ay cabsi weyn ay ka qabaan in goobo kale oo hor leh uu sii gaaro isla markaana khasaaruhu uu aad u sii ballaarto. Goobjoogyaal ku sugnaa goobta uu dabka ka kacay ayaa inooga warbixiyay halka ay wax marayaan. Wallahi ni suuqa ku jiraan horta oo aad u rafaadsan nahayo, aniga meeshaan marayo dadkan oo kacay dadka aad u guursan yihiin meesha ku soo dhacay, marka war rafaadsan oo faasana kama hayo. Goyska balaagsiisaka nigoor baartis gadaa meel gadaashiisoo guryaha inay hinaa jeclahay, inkastoo aanan gudaha u gelin oo aan laayin ku tagna, laakiin meesha kacay sidaal ma hayso. Dadka waa kacay, dadka intaba ujeeda waxaa waay waxay seen xoolihii yaansii waa kala carrayna. Xaaladani waa cabsi badan lahayd, waa dadka dad aad u dow badan ahaa, inkastoo mar dambe ay baabuur tiro badan oo dambeyn isu imaadeen oo la dimiyey usiis badneed, waa laakiin khatartiisa wallahi waa cabsi badan oo lahaa aad iyo aad. Xaaladda guud niyow hadda weli laamiga inoo furma ma aqaan, markii ugu dambeysa laamiga sidoosbaleed waa xirmay, socodka baabuurka istaageen, marka buuq iyo kheylo badanaa meesha ka jirtay, marka wax intaas dhaafsan oo faahfaahina waa makaas. Barqanimadii saaka ayay ahayd dab geystay khasaaro hantiideed oo ka kacay iskooska Balaagsi ee degmada Howlwadaag. Mana jirto ilaa iyo hadda cid mas-uul oo ka warbixisay khasaarahaasi. aad baad u mahadsan tahay Sahar Ibraahim Yuusufa. Dowladda Kenya ayaa beenisay inay fargelin ku hayso arrimaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warkaani noogu faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Yuusuf Beereed. Dowladda Kenya ayaa gaashaanka u daruurtay inay fargelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna dowladda Kenya iska diiday eedeyntii dhawaan ay u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya taa oo la xiriirtay inay Kenya fargelin ku hayso madax banaanida iyo qaranimada Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku tilmaantay eedeynta dowladda Soomaaliya inay tahay been abuur siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay u jeedisay dhigeeda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ay kaga jawaabayso hadal dhawaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriiray in dowladda Kenya ay fargelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa waxaa lagu yiri dowladda Kenya waxay gaashaanka u daruuraysaa eedeynta aan saxda ahayn, taa oo ay ka muuqato been abuur siyaasadeed, taa oo mararnimada Jimcada ahayd uu gudbiyey qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Abuukar Daahir Osmaan, kaasi oo Kenya ku eedeeyey inay xansiinoon darro ka abuureyso dalka Soomaaliya. Dhawaan ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in dowladda Kenya ay fargelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaana ay ku xadgudbayso qaranimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Kenya loogu baaqay inay ilaaliso deris wanaagga isla markaana ay ka fogaato fadqalalada ay ka abuureyso xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dhawaan danjiraha Soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay Abuukar Daahir Cusmaan ayaa u gudbiyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay cabasho ka dhana dowladda Kenya fargelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxa uuna golaha ka horsheegay in dowladda federaalka ay qaadi doonto tallaabo weliba oo laga maarmaan ah taa oo ay ku difaacayso madax banaanida iyo jiritaanka qaranimada dalka Soomaaliya. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa go'doomiyey madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo ciidamo isaga ilaaliya oo ku sugan xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya. Maxamed Xasan Biikole ayaa inoo sii dhameystiray. xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo sii xoogaysanayo isla markaana ciidamo badan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale ay ku goodeysan yihiin duleedka magaalada Baladaxa oo kadib markii odayaal dhaqameedyo ay ka soo wadeen magaalada Mandheere ee dalka Kenya si ay u wada hadalsiiyaan mas-uuliyiinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Goobjoogyo ku sugan magaalada Baladxaawe ee gobolka Gedo oo qariyay magaciisa ayaa in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland markii hore ay ka tukameysan jireen magaalada Baladxaawe, hase yeeshee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baladxaawe ay xilligan ay ku soo rogeen cunuqabateen xoogan oo dhaqan inay soo aadaan oo halkan soo aadi jireen ayagoo markaa waa loo gudbiyey magaalada Jubbaland. Waxa jira dad ayaga ay dadkiina maragtay laga dhigay alaab iyo wixii weyn oo loo sheegay oo looga digay in maaragtay wax maaragtay adeeg ah looga qaadi karo markaan bala xawo oo loo dhigay halkaas. Marka goobaheedu waa taas waxaan ka helayno waxaan ka helay adeeg jan gurigii hore ee ganaayo maaragtay sidaanku ahay waa idin sadda maaragtay halay balayn sida wararka aan ku helayno ay sheegayaan in gurigaas qeybtii xigta oo xadda ku yaalay in maaragtay halay maaragtay xadda saaree
كل حياة دولة فدرة على الصومال إمام الكجبل أنا يا عرك ويسكت شرير أي كدي مركي إذا ما بدنا دولة ديارضك وجيسي مقال هذا بلد حاوى يقابك كتير سن قبل كجدو سي مركز سي ماشى وصار تو إمام الكجبل لأن وحنا حلق عند قالوا كسر ذا مقال هذا بلد حاوى قبل كجدو كاود حياة إذا ما دولة فدرة على الصومال يا يسدوا كلام مسؤولين تمام إذا ما كتير سن جبل لأن hogamiyaha ahla sunna ayaa maanta ku wajahan magaalada garoowe ee caasimadda waa maamulka Puntland iyadoo shalay ay jireen warar sheegayeen hogamiyaha guud ee maamulka ahla sunna macalin maxamuud uu doonayo inuu gaaro magaalada garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland isla markaana wararka inuu hadii helayna ayaa sheegaya in maanta saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay magaaladaasi garoowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland sababaha booqashada macalin maxamuud ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu kulamo la qaato madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo waliba madaxda kale ee maamulkaasi Puntland macalin maxamuud ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo lagu waa markaasi lagu raqsay oo hoos taga magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi mudug ee maamulka Galmudugga isagoona kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah culimada halkaasi ku sugana gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay furitaanka kala fadhiga 8-aad ee baarlamaanka ee dalka Djibouti Cabdinaasir Daahir Aadan Al-Cadaala ayaa warkan oo sii dheereynaya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu dalka ka maqnaaya gudoomiyaha iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa ku soo laabtay dalka waxaana ka soo dageen garoonka cadde ee magaalada Muqdisho intii uu ku sugnaa gudoomiyaha dalka Djibouti ayuu ka qayb galay furitaanka kala fadhiga 8-aad ee baarlamaanka dalka Djibouti waxaana halkaasii uu ka jeediyay qodobada dhinacyo badan taabanaysa oo uga hadlay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Djibouti Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay iskaashiga u dhexeeya labada dal waxaana uu si gaar ah uga hadlay wada shaqeynta ka dhaxeysa labada baarlamaanka Djibouti iyo Soomaaliya xubna ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha garoonkaadan cadde ee magaalada Muqdisho xiriirka u dhexeeya Djibouti iyo Soomaaliya ayaa ah mid aad u wanaagsan waxaana wadanka ku sugan ciidamo fara badan oo Djiboutiyaan ah kuwaas oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM kana akhbaaraadka caalamka shacabka dalka Israa'iil ayaa u dareeray codbixinta doorashada guud ee ka qabsoomaysa dalkaasi goobaha codbixinta dalka Israa'iil ayaa la furay iyadoo dalkaasi loo iyadoo dadka dalkaasi ay u dareereen codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalka Israa'iil oo muddo sanad gudihiisa 3 jeer la qabtay doorashada guud ee kadib markii la waayay xisbi ku guuleysta aqlabiyada codka guud ee doorashada si ay u soo dhisaan dawladda cusub ee yeelato Israa'iil Ra'iisul Wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya eedeymo la xiriira musuqmaasuq ayaa loolan adag kala kulmayaa ninka lagu magacaabo Benny Gantz waxaana la filayaa in tartan adag ay galaan labadan hoggaamiye oo ku loolami doona doorashada guud ee dalka Israa'iil waxaana jira cabsi laga qabo in la waayo xisbi ku guuleysta codadka aqlabiyada doorashada si uu u soo dhiso xukuumadda cusub oo ay yeelato dawladda Israa'iil ugu dambeyntiina tirada dadka u dhimanaya cudurka coronaviruska ayaa sii korortay iyadoo saameynta cudurkaasina ay sii kordhayso in ka badan 30,000 oo qof ayaa u geeriyooday caalamka cudurka coronaviruska oo saameyn xoogan ku yeeshay wadamada caalamka waxaana jirta in dalka Shiinaha maanta kaliya 43 qof oo hor leh ay ugu geeriyoodeen cudurka coronaviruska tirada dadka caalamka ee uu haleelay cudurkani coronaviruska ayaa kor u dhaafaya 90,000 oo qof iyadoona si dhaqso leh uu cudurkani ugu faafayo wadamada dhaca bariga dhexe iyo qayb ka mid ah qaarada Yurub wadanka Indonesia ayaa diiwaan geliyay kiisaska ugu horeeyay ee la xiriira dadka uu haleelay cudurkani waxaana maanta madaxweynaha dalka Indonesia ninka lagu magacaabo Joko Widodo oo shaac ka qaaday wadankiisa in laga helay 2 qof oo qaba cudurkani fayraska ah kuwa oo haatan la dhigay isbitaalada ku yaala dalkaasi sidoo kale dalka Kuwait ayaa diiwaan geliyay 10 qof oo hor leh ee uu haleelay cudurkani coronaviruska taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee dalkaasi dadka uu haleelay 56 qof sidoo kalena Talyaaniga ayaa diiwaan geliyay tiro markaasi kor u dhaafaysa 1000 qof iyadoona uu si dhaqso leh ku faafayo cudurkani coronaviruska gudaha dhigistaal warkii duurnimadani aad kala socotay